وفد و هوغامينيو رئيس الوزراء حكومه فدرالك الصوماليه حسن علي خير ايا كان مبخاي غرونكا دياردها اي مقدشو ايغو كوسي جيدا دالكا مريكانكا او اي كغا قيب غلي دونان شركه غولها غود اي قرامده ميدوبه مسؤولين كتيسان دولاد فرالك الصوماليا يا كمده وفديقه وغرك عيو رئيس الوزارة قيره وحان الله فيلا يا إنو قطبت دير وكاقهد ليو حالة دالك إيو إسبدالاد يكاد عايتان إيو مركي لدورتي مدحوين فرماجو وكجيديو شركة قولها قودية قرامدة ميدوبي إيسو قوصيدو وكالي كولومو غرقاران لقادان دونو رئيس الوزارة قار كمده مدحتا كسو غيبقل إيسا شركة si kastaba ha ahaatee wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Umar iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa si hordhac ah kaga horeeyay magaalada New York wafdiga ra'iisul wasaaraha maanta waxaa ka dhoofay gaadiid diyaaradda Aden International Airport ee ra'iisul wasaaraha Hassan Ali Qeyre wafdi uu hoggaaminayo ka tirsan kala wasiiro iyo xubno ka shaqeeya xafiiskiisa ayaa uu sii jeedo dhankaas ee New York soo u qaybgal shirka qaramada midoobay ka dhici doono bishan September markii wasaarahaana wax xad qodobada ku leeyahay waxaan halkaas ka soo jeedin doonaa qodobad ku saabsan horumarka ay gaartay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliyeed taas oo ah xagga siyaasadda amniga horumarka siyaasadanka sidoo kale maanta waxaad arkaysaa inuu rais wasaaraha raacay diyaarad flight commercial ah ama Juba Airways oo Kenya u raacay ee taasna ay horseedaysay in dhaqaalaha la baaqamiyo ama waxaan la safkareeyo marka aadi aadi aadaw maxsan tahay maxamed yahya jiino sab tv muqdisho.